golaha wasiirada dalka Malaysia ayaa dadweynaha hortooda yimid kuna soo bandhigay hantida wasiir kasta u kaydsan guri, gawaari iyo lacagaha khasnada khaaska ah ugu kaydsan. wasiir kasta waxa uu hay'adaha dabagalka iyo saxaafadda la wadaagay cadaymo muujinaya dakhliga bil kasta soo gala iyo rasiidyada ay ku baxeen wax kasta. waana markii labaad ee wasiirada Malaysia ay bandhigan daahfurnaanta sameeyeen. soo gudbinta barnaamijkan waxaa kaalin muhiim ah ka geysatay shirkadda korontada ee Nexom. ra'iisul wasaaraha dalka Malaysia Mahathir Mohamad ayaa ugu horeeyay liiska mas'uuliyiinta la shaaciyay hantidooda isagoo sharaxay wax kasta oo ku jira akoonkiisa ilaa siduu u isticmaalay wax kasta. arrinta ugu yaabka badnayd waxay la xiriirtay Mohammadin Kitaabi oo ah wasiirka dalxiiska farshaxanka iyo dhaqanka ee dalka Malaysia. hantida uu haysto oo dhan waxa ay noqotay 9,388 ringgit oo lacagta dalka Malaysia oo u dhiganta 2,374 dollar oo kaliya. Mohammadin Kitaabi waxa uu ka dhashay qoys danyar ah, waa aqoon-yahan, in ka yar 2 sano ayuu xilkan hayay. bilicda iyo dalxiiska dalka Malaysia wax weyn ayuu ka qabtay, taasoo ay qireen shacabka Malaysia iyo hay'adaha dabagalka iyo xisaabinta ku sameeya wasaaradaha dalkaas. xilka loo magacaabay ugama faa'iideysan inuu hanti isaga u gaara ka tabco dantiisa gaarka ah, waxa uu ka doortay danta guud. Mohammadin Kitaabi marka uu shaqadiisa ka hadlayo waxa uu badanaa yiraahdaa oo halku dhig u ah soo eega shaqadii la xil saaray, waxa aan ka qabtay inta ay la eg tahay, sidoo kale soo eega sidaan u noolahay. waxaad kaloo soo eegtaan waxa lacag bangiga iigu jirta. intaas markaad soo ogaataan ayaad i cambaarayn kartaan ama aad ku qanci kartaan inaan waajibkaygii ka soo baxay. taasna waxaa daliil cad u ah qoyskiisa waxa ay degan yihiin guryaha dadka danyarta ah ee dawladdu ay caawiso. carruurtiisu waxay dhigtaan iskuulaadka dawliga, waxay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha. dhammaan arrimahan waxaa caddeeyey oo soo xaqiijiyey hay'adaha dabagalka iyo dhowrista hantida ummadda ee Malaysia. baarlamaanka dalka Malaysia ayaa dhowaan sharci ka dhigay oo ansixiyey hindisahan uu keenay ra'iisul wasaaraha dalka ee dhammaan wasiirada lagu xisaabinayo dhaqdhaqaaqa hantidooda, shacabkana loo horkeenayo wax kasta. waxaana hindisahan keenay ra'iisul wasaaraha Malaysia Mahathir Mohamad. ra'iisul wasaaraha Malaysia waxyaabihii uu ballan qaaday ayay ahayd daahfurnaan markuu tartanka doorashada ku jiray. wuxuu sheegay in dawladdiisu aanay ahaan doonin dawlad mas'uuliyiinteeda lagu tumo inay hantidii qaranka iyo tii khaaska ahaa isku milmeen. mar la weydiiyey ra'iisul wasaare Mahathir sida uu musuqmaasuqa ula dagaalamo, waxa uu ku jawaabay sidan: waxaan si joogto ah u dhageystaa qaybaha kala duwan ee bulshada. waxaan la kulmaa oo waraystaa shaqaalaha dawladda darajo kasta ha lahaadee. waxaan si joogto ah daraasado iyo qiimayn ugu sameeyaa dhammaan howlaha aan qabanayno oo dhan. waxaan sidoo kale waddanka oo dhan ka sameeyey habab lagu kala warqaato oo si joogto ah looga wada hadlo waxa noo hirgalay iyo waxa noo harsan oo aan weli noo qabsoobin. xisaabtankaasi wuxuu abuuray in meeshii aan higsanaynay aan sare uga sii kacno. aniga hawshayda koowaad, waajibaadkayga waan garanayaa, waa in dhammaan xubnaha dawladdu fahansan yihiin, aaminsan yihiin hawsha ay dalka u hayaan hirgelinteeda, una heelan yihiin oo ay dareemayaan lahaanshiyo. waxaan kormeer ku tagaa dhammaan hay'adaha dawladda xilliyo kala duwan, aniga oo raba inaan ogaado sida shaqada qaran u socoto. waxaan halhal ula socdaa habka shaqo oo dhan oo aan awoodaydoo dhan isugu geeyo. shaqada qaran inay ku socoto sidii loogu talagalay qof iyo koox keligood kuma aamino. waad dareemi kartaa la taliyayaashu xitaa mararka qaarkood waxaa dhacaysa inay kaa leexiyaan waddadii saxda ahayd, iyagoo kuu keenaya xogo aan bislayn ama xadgudub ku ah muwaadiniinta qaarkood, iyagoo ka eeganaya danahooda gaarka ah. taas kaliya haddaad raacdid soo ma tihid qof khaldan. dabcan haa ayaan leeyahay, wax walba waan iska hubiyaa, waayo haddaan xafiiskayga iska fadhiisto oo isku mashquuliyo keliya shaqooyinka waaweyn ee qaranka, waxa dhaawicmi karaya howlihii hoose iyo hay'adihii dalka. wax walbana hoos ayaa laga soo bilaabaa, laga soo hagaajiyaa. waa sidaan aaminsanahay Mahathir ahaan.
sanadkan 2019 dowladda Malaysia ayaa noqotay dowladda shacabkeedu ugu kalsooni badan yihiin caalamkoo idil. markay shacabku yihiin kuwa wacyigoodu sareeyo, kuwa garanaya qofka dantooda u fulin kara, waxay soo saareen madax wanaagsan. madaxduna markaas ayay waajibkooda ka soo baxaan, ayna iska dhowraan hantida ummadda. Mahathir Mohamad isagoo siyaasadda ka fariistay oo da'diisu ay kor u dhaaftay 90 sano, waxaa dib u codsaday in uu siyaasadda uu ku soo laabto shacabka waddankaas. iyaga ayaana doortay, maantana waxay guranayaan marihii ka soo baxay codbixintoodii. waa Cabdirasaaq Jubbo intaan dib u kulmayno. nabadgelyo.